asalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a midooda musharaxiinta oo dacwad ka gudbiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo ay ku eedeeyeen in uu boobayo doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya mucaaradka somalilan oo ka guulaystay madaxweyne biixi hantayna shirgudoonka golaha wakiilada filla soomaaliya oo u gacan gelisay adduun lacageed oo ka badan hal milyan oo dollar madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaawe si uu tartanka doorashada uga reebo xubno uu ka mid yahay senator muuse suudi yarxow galmudug oo gacanta ku dhigtay horjooga sare oo ka tirsan ururka al-shabaab iyo madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi dani oo go'aansaday in uu faroole ka reebo tartanka doorashada aqalka sare qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii diyaar garoob iyagoo dhammaystiran aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenna aadin kugu sheegayba xubnaha midowda musharaxiinta ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shareef sheekh axmed ayaa dacwada ka dhanaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waxa ay la wadaageen wakiilada beesha caalamka ee ku sugan soomaaliya iyaga oo sheegay in farmaajo uu garowsaday inuu si toosa u boobo doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya midowga musharaxiinta ayaa sheegay in doorashada shan kursi oo ka mid a baarlamaanka aqalka sare ee soomaaliya oo ka dhacday magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka koonfur galbeed ay ku shubteen madaxweyne farmaajo iyo taageerayaashiisa iyada oo la afduubay baarlamaanada dowlad goboleedyada qaarkood siiba baarlamaanka koonfur galbeed xubnaha midowga musharaxiinta ayaa sheegay in la doonayo in soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo si cadaalad iyo hufnaani ku dheehan tahay ku qabsoonta balse dhabaha iminka ay doorashadu ku socoto uu yahay mid muujinaya in doorashadu ay hal dhinac u janjeerto waxay ku goodiyeen xubnaha midowda musharaxiinta haddii aan wax laga qaban boobka ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee niisa oo u adeegaysa madaxweyne farmaajo ku haysa doorashada soomaaliya in ay tartanka qaadici doonaan midowda musharaxiintu waxay sheegeen in loo baahan yahay in korjoogto caalamiya loo diro goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan sidoo kalena laga dheeraado in kuraasta qaar la xiro oo dad gaara ay ku tartamaan baarlamaanka koonfur galbeed ayaa doortay shan senatar oo ka mid a aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya waxaana doorashada shantaasi xubnood ku guulaystay shakhsiyaad u janjeera dhinaca madaxweyne farmaajo hase yeeshee tallaabada ugu weyn ee quusta gelisay mucaaradka ayaa ah markii uu lafta gareen tartanka doorashada aqalka sare ka reebay xubnaha taabacsan mucaaradka oo ay ka mid yihiin senataradii hore ee kuraastaasi ku fadhiyey ee senatar ilyaas iyo xuseen sheekh maxamuud labadooda ayaa loo diiday inay tartanka qayb ka noqdaan waxaana sidoo kale uu lafta gareen wacad ku maray in xubnaha dhiman ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ka soo baxaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya uu ka safi doono shakhsiyaadka ay wadatay filla soomaaliya mucaaradkuna aysan wax guul ah ka gaari doonin doorashada baydhabo baydhabo ama dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaa ka soo baxaya kuraas gaaraysa 77 xildhibaan oo ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya waxaana la aaminsan yahay in ciddii gacanta ku dhigta kuraastaasi ay rajo weyn ka leedahay ku guulaysashada kursiga madaxweynaha soomaaliya inkastoo mucaaradku ay la dhaceen doorashadii ka dhacday toddobaadkii hore magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka jubbaland oo aan wax weyn ka duwanayn tii baydhabo islamarkaana kuraasta uu axmed madooba u xiray shakhsiyaad mucaarada oo farmaajo ku kacsan haddana mucaaradku waxay aaminsan yihiin haddii ay sidaan doorashadu ku sii socoto in ay iyagu wax weyn ku weyn doonaan welwelka mucaaradka ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa iyada oo laga cabsi qabo in kuraasta xubnaha gobollada waqooyi ee 11 xubnooda ee aqalka sare ee muqdisho lagu dooranayo ay filla soomaaliya gacanta ku dhigto kadib markii uu guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi qaadacay doorashada sheegayna inaanu ku qanacsanayn qaabka uu ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble u wajahayo doorashada xubnaha kuraasta reer waqooyiga ee muqdisho ka qabsoomaysa welwalka mucaaradka ee ku aadan in la boobo doorashada soomaaliya ayaa imaanaya xilli ay si habsami leh uga socoto magaalooyinka waaweyn ee dalka doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare waxaana laga warsugayaa sida ay beesha caalamku kaga falceliso dacwadda ay xubnaha midowda musharaxiinta ee isbahaystay ka gudbiyeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo lana xidhiirta in farmaajo iyo saaxiibadiisa oo adeegsanaya hay-adda niisa ay boobayaan kuraasta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya doorashadooda ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedyada iyo muqdisho
mucaaradka Soomaaliland ayaa ka guuleystay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddo ay ku hardamayeen shirgudoonka golaha wakiilada kadib doorasho maanta oo Salaase ah ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland laguna dooranayay shirgudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland waxaana ku guuleystay garabka isbahaysiga mucaaradka magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah uga qabsoontay doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland iyo labadiisa ku xigeen taasi oo ay si weyn ugu loolameen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka ee kulmiye kulanka oo goobjoog ay ka ahaayeen 81 mudane ayaa kursiga koowaad ee gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland waxaa ku tartamay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon wasiirkii hore ee amuuraha dibadda Soomaaliland kana tirsan xisbiga hay'adda Soomaaliland ee kulmiye iyo Cabdirasaaq Qaliif oo ka socday xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana gudoomiyaha golaha wakiilada ku guuleystay Cabdirasaaq Qaliif oo helay codad gaaraya 42 cod halka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo xisbiga kulmiye ka socday uu helay 39 cod waxaana sidaasi ku hantay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Qaliif oo isbahaysiga mucaaradka ee xisbiyada u cidiyay wadani ay u soo sharaxeen kol hore gudoomiyaha golaha wakiilada ugu dambeyntiina ku guuleystay shirgudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada waxaa ku tartamay Siciid Mira Faarax oo ka socday xisbiga talada haye ee kulmiye iyo Umar Jaamac Faarax oo ka socday xisbiyada mucaaradka waxaana xilka gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada ku guuleystay Siciid Mira Faarax oo helay 41 cod halka Umar Jaamac Faarax uu helay 40 cod gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland waxaa ku tartamay Cali Xaamud Jibriil oo ka socday xisbiyada isbahaystay ee mucaaradka iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ka tirsan xisbiyada xisbiga hay'adda Soomaaliland ee kulmiye waxaana xilka gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland ku guuleystay Xaamud Jibriil oo helay 43 cod isagoo ka guuleystay Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ay u codeysay oo ay u codeeyeen xildhibaano gaaraya 38 cod isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland ayaa guusha maanta ay hantiyeen waxa ay ku timid dadaal fara badan waxaana la sheegay in xalay oo kaliya ay ku bixiyeen isbahaysiga mucaaradku hal xildhibaan oo ay kala soo wareegeen garabka xukuumadda adduun lacageed oo gaaraya $200,000 Mareykanka arrintaas oo keentay in isbahaysiga mucaaradka oo horey loogu eedeenayay in aanay bixinayn dhaqaalo si ay shirgudoonka golaha u hantaan ay saacadihii ugu dambeeyay fureen akoonadooda iyaga oo la soo wareegay miisaanle xisbiga hay'adda Soomaaliland ee kulmiye ayaa si uu u hanto shirgudoonka golaha wakiilada wuxuu xitaa kala fadhiga ka qayb geliyay xildhibaan horey u dhaawacmay oo isbitaalka laga soo saaray kaasi oo si toos ah uga qayb galay codeynta maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee lagu dooranayay shirgudoonka golaha wakiilada hase yeeshee dadaalkii faraha badnaa ee xisbiga kulmiye oo xitaa ay taageeraysay dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta oo dhaqaale xad-dhaaf ah ku bixisay iyo Yaasiin Faratoon loo doortay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa guuldareysay waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ugu dambeyntii hambalyeeyay gudoomiyaha la doortay ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Qaliif gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa shirgudoominayay fadhiga ay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ku doorteen gudoomiyahooda iyo labadiisa ku xigeen waxaa ugu dambeyntii fadhigu uu ku soo dhamaaday jawi xasiloon iyada oo gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Qaliif uu durba tagay xarunta madaxtooyada Soomaaliland halkaas oo uu kula kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aan marnaba ku qanacsanayn in Cabdirasaaq Qaliif uu ku soo baxo shirgudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland doonayana in wasiirkiisii hore ee amuuraha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu mar un ku fariisto shirgudoonka golaha wakiilada ujeedada uu madaxweyne Biixi ka lahaa in Yaasiin Faratoon uu gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa ahayd in uu iska damiyo buuq kasta oo kaga yimaada dhinaca golaha oo ay aqlabiyad ahaan ku guuleysteen xisbiyada mucaaradka ee u cidiyay wadani oo helay qiyaastii 50 xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada ee Soomaaliland guusha ay maanta gaareen isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland ee xisbiyada u cidiyay wadani ay kala hoggaamiyaan injineer Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirro ayaa ah tii labaad waxayna horey u hanteen gudoomiyaasha degmooyinka waaweyn ee Soomaaliland sida magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama iyo qaar kale oo ka mid a magaalooyinka Soomaaliland oo maayarada loo doortay iyo inta badan xubnaha golaha deegaanku ay ka soo baxeen xisbiyada mucaaradka
doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Soomaaliland ka qabsoontay bishii May 31-deedii waxay ahayd tii ugu xiisaha badnayd, waxaana doorashadaasi guul ka gaaray isbahaysiga mucaaradka iyada oo xisbiga kulmiye oo shaqsiyaad dhankiisa loo xaglinayay ay doorashada maamulayeen uu ku qancay qaabka ay doorashadu u dhacday. Arrintaasi oo la sheegay in ay muujinayso kobaca dimuqraadiyadda Soomaaliland iyo sida uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u ogol yahay in la tartamo lana kala guulaysto. Meesha caalamka ayaa soo dhaweysay natiijada doorashada golayaasha wakiilada Soomaaliland iyo shirgudoonka cusub ee ay maanta doorteen, waxaana la sugayaa kadib doorashada shirgudoonka golaha wakiilada in ay gudagalaan fadhiyadooda islamarkaana ay wada shaqayn buuxda dhex marto. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Aliif iyo labadiisa ku-xigeen ee xisbiyada mucaaradka ka socda iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya siiba aqalka madaxtooyada dalka looga arrimiye ee Filla Soomaaliya ayaa duul lacageed oo ka badan 1 milyan waxa uu gacangeliyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guulaawe oo saacadihii lasoo dhaafay diidana inuu qabto doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare ee ka dhacaysa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. ilaa lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyey Grand TV in Filla Soomaaliya ay siisay madaxweynaha maamul goboleed Hirshabeelle Cali Guulaawe Xuseen lacag dhan 1 milyan oo dollar, taasi oo lagu bedeshay hubinta 5 xubnood oo aqalka sare ay u wadato Filla Soomaaliya. Xubnaha ay Filla Soomaaliya doonaysa in meesha laga saaro bedelkoodana ay diyaarsatay waxa ay kala yihiin 1. Sanatar Muuse Suudi Yalaxow 2. Dr. Cismaan Maxamuud Dufle 3. Maxamed Amiin 4. Maxamed Cismaan Dhagajuun 5. Fartuun Cabdulqaadir Faarax 5. Xubnood ayay Filla Soomaaliya doonaysaa in meesha laga saaro oo Cali Guulaawe ka reebo tartanka doorashada aqalka sare, islamarkaana uu ku qoro inay kuraastaasi u tartamaan xubnaha ay wadato madaxtooyada Soomaaliya. Filla Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in 5 xubnood ee kor ku xusan ay ku bedelato xildhibaano daacad u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Talyaha Niisa iyo madaxweyne Farmaajo, isagoo oo shaqsiyan raba in uu galo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sida aynu ogaanay. Waxaa magaalada Jowhar laga soo warinayaa gulf dagaal iyo isbahaysi ay sameynayaan beelaha halkaasi dega, si gaara sanatar Muuse Suudi Yalaxow oo shir ka dhacay degmada Cadale lagu siiyey kursiga sanatarnimada laguna ballamay in aan lagula tartamin ayaa la aaminsan yahay haddii uu Cali Guulaawe isku dayo inuu ka reebo tartanka doorashada aqalka sare in uu samayn doono dhaqdhaqaaq ciidan, maadaama uu yahay shaqsiga ugu sarreeya ee ay ka abar qaataan ciidanka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ahaa hogaamiyihii ciidankii badbaado qaran ee Muqdisho gudaha u galay Farmaajana ka hor istaagay in uu ku darsado 2 sano oo dheeri ah kadib markii uu mudaxileedkiisii sharciga ahaa dhammaaday, waxayna dad badan aaminsan yihiin in aanu Cali Guulaawe awoodin dhaqaale kasta oo uu qaato in uu Muuse Suudi Yalaxow tartanka doorashada ka reebo haddii uu taasi ku kacana uu ka dhaxli doono guluf dagaal iyo in xitaa la afgembiyo maamulkiisa. Saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamul goboleed Hirshabeelle Cali Guulaawe Xuseen wuxuu diidanaa inuu qabto tartanka doorashada aqalka sare oo uu ka daahfuro Jowhar, wuxuuse ugu dambayn aqbalay kadib dhaqaale kaga yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya in uu doorashada gudagalo. waxaa la aaminsan yahay in Hirshabeelle ay noqon doonto maamul goboleedka 3-aad ee dhaqaajiya doorashada aqalka sare kadib galmudug oo la filayo in toddobaadkan ay dhaqaajiso, maadaama laga sugayo qoorqoor inuu soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare u tartamaya. waxaana ku xigi doona Cali Guulaawe oo isna shaacin doona liiska xubnaha aqalka sare, kadibna Siciidani ayaa la rajaynayaa in uu isna soo saaro xubnaha u tartamaya kuraasta aqalka sare. 8 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabeelle ayay Filla Soomaaliya doonaysaa in ay ugu yaraan 6 kursi oo ka mid hesho, waxaana ka mid a kuraasta ay ku haaminayso kursiga sanatar Muuse Suudi Yalaxow. booqasho ay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe hore ugu tageen madaxweynayaashii hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxgaradka beelaha ay ka soo jeedaan iyo madaxweynaha Hirshabeelle kula heshiiyeen in doorashada ka dhacaysa Jowhar si hufan oo cadaalada loogu tartamo oo aan cidna la boobi karin. arrintaasi oo u muuqata mid uu iminka buriyey hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guulaawe Xuseen kadib dhaqaale uu ka helay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya.
maamul goboleedka galmudug ayaa sheegay inuu gacanta ku dhigay horjooga sare oo ka tirsan dhinaca ururka al-shabaab oo qaabilsanaa afduubka ajaaniibta ku sugan gudaha soomaaliya. ciidamada qalabka sida ee soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka camaara oo u dhow bacadweyne, waxaana howlgalka halkaasi lagu qabsaday. sidoo kale lagu qabtay tiro maxaabiis oo ka tirsan al-shabaab oo ku jira horjoogihii argagixisada al-shabaab u qaabilsanaa afduubka ajaaniibta. saraakiil ciidan oo hogaaminayo taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka banaadir jeneraal saadiq cumar xasan saadiq john oo warbaahinta kula hadlay gudaha deegaanka camaara ee koonfurta gobolka mudug ayaa sheegay in horjoogaha la qabtay magaciisa la yidhaahdo jibriil siciid cali siciid, kaasi oo al-shabaab u qaabilsanaa afduubka ajaaniibta arrimaha samafalka u yimaada soomaaliya. horjooga jibriil ayaa la sheegay inuu horay u qafaashay wariyaashii ka kala socday dalalka faransiiska iyo jarmalka, kuwaasi oo uu ka qaatay lacaga madax furasho ah ayna jiraan ajaaniib kale oo gacantiisa ku maqan. waxaa la sheegay inuu ka afduubtay bartamaha soomaaliya iyo dhul kale oo dalka ka mid ah ajaaniib fara badan, kadibna laga qaatay dhaqaale xaddhaafa oo madax furasho ah qaarkoodna la qaarajiyey. jeneraal saadiq cumar xasan saadiq john iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysa howlgalka ka socda koonfurta gobolka mudug ee ka dhanka argagixisada al-shabaab ayaa waxa ay sheegeen in guulo wax ku oola laga soo hooyay howlgalka, laguna dilay in ka badan 200 oo ruux oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan al-shabaab, iyadoo ay ciidamadu ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaana dhowr ah oo u dhexeeya bacaadweyne iyo xarar dheere. ciidanka ammaanka galmudug ayaa howlgal muddo bil ka badan socday kadib waxay sheegeen inay qabsadeen saldhiggii ugu weynaa ee al-shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka qeycad ee koonfurta gobolka mudug, waxaana uu taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalka soomaaliya jeneraal biixi shaaciyey in al-shabaab aanay haysan goob dambe oo ay ku gambadaan oo ka sokeysa xarar dheere. howlgalka waxaa dhinaca cirka ka taageeraya diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo qiyaastii 4 duqeymood ka fuliyey koonfurta gobolka mudug, waxaana la sheegay in lagu dilay xubno badan oo horjoogayaal ay ku jiraan oo al-shabaab ka tirsan, taa oo suurtagelisay in al-shabaab ay farxadaan oo ay xitaa awoodi waayaan inay la soo baxaan gaadiidkooda dagaalka. maalmihii ugu dambeeyey ayuu howlgalku sii xoogaystay, waxaana horkacaya xubno ay ka mid yihiin wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqi, sanatar cabdi xasan cawaada qaybdiid, taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalka soomaaliya jeneraal biixi, taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka banaadir saadiq john, ciidanka daraawiishta iyo ciidamo dadka deegaanka ah oo is-abaabulay oo si iskooda uga barbar dagaalamaya ciidamada huwanta ee doonaya inay al-shabaab ka qabsadaan deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolka mudug. saadiq john wuxuu sheegay in howlgalka yoolkiisu yahay in guud ahaan galmudug laga sifeeyo ururka al-shabaab oo aanay mar dambe wax saameyna ku yeelan. isaga oo la hadlayay dadka magaalada camaara oo ciidamada galmudug ay la wareegeen, wuxuu sheegay in ay xorriyad heli doonaan oo aysan jirin cid dambe oo jajuubaysa dadka deegaanka, wuxuuna ka dalbaday inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka galmudug ee u taagan in ay xoreeyaan shacabka galmudug kana bixiyaan gacanta cadowga. ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale ku faafay deegaano u dhow deegaanka shabeelow iyo kuwo kale oo ku teedsan waddada u dhexaysa camaara iyo caad, waxaana la sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay in gacanta lagu dhigo degmada xarar dheere oo ay al-shabaab haystaan muddo ku dhow 20 sano. howlgalkan wuxuu yimid kadib markii ay al-shabaab weerar ku qaadeen degmada wasiil oo dhacda koonfurta gobolka mudug una dhow magaalo xeebeedka Hobyo, halka oo ay ku dileen in ka badan 30 ruux oo isugu jira shacab iyo saraakiil ciidan, waxaana xigay guluf dagaal oo dadka deegaanku ay hormuud u yihiin oo loogu talagalay in al-shabaab lagaga sifeeyo guud ahaan deegaanada ay ka joogaan gobolka mudug, waxaana maalmo kooban lagu qabsaday deegaano dhowr ah oo ay ku jirto oo uu ku jiro deegaanka muhiimka ee bacadweyne oo howlgal ay ururka al-shabaab horey ugula wareegeen kadib markii ay dadka deegaanku halkaasi isaga soo baxeen. dadkii deganaa deegaanada al-shabaab laga qabsaday ayaa haatan bilaabay inay guryahooda dib ugu laabtaan, waxaana ka mid a goobaha ay shacabku dib u degeen magaalada bacadweyne oo ciidamada galmudug ay gacanta ku hayaan iminka.
madaxweynaha dowlad goboleedka puntland mudane siciid cabdulaahi dane ayaa qorsheynayaa in uu senator faroole ka reebo xubnaha u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya. hogaamiyaha puntland siciid dane ayaa laga codsaday soo gudbinta liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee deegaan ahaan ka soo galaya puntland oo gaaraya 11 xubnood. guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee puntland ayaa ka codsaday madaxweyne dani inuu degdeg u soo gudbiyo liiska laga sugayo. madaxtooyada garowe wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu uu saacadaha soo socda soo gudbin doono musharaxiin uu ku jiro jurule, islamarkaana laga fakarayo sidii liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare looga reebi lahaa. madaxweynihii hore ee maamul goboleedka puntland cabdiraxmaan farole, dr cabdiraxmaan sheekh maxamed farole iyo cabdirasaaq jurule ayaa labaduba waxa ay garab istaag cad u muujiyeen puntland marka ay dowladda federaalka isqabteen, waxayna doonayaan inay dib ugu soo laabtaan boosaskooda. hase yeeshee siciid dane ayaa la sheegay in uu doonayo in uu keensado xubno uu isagu ku kalsoon yahay, isaga oo xubnaha golihiisa wasiirada 4 xubnood oo ka mida u diyaariyey inay ku biiraan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. dani ayaa la sheegay in uu doonayo in la helo xubno aaminsan in uu isagu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya, kadibna ku dhisa sidii uu kursigaasi ugu guuleysan lahaa. puntland xubnaha ka soo baxaya ee labada aqal ayuu siciid dane horey u sii diyaarsaday shakhsiyaadka kuraastaasi ku fadhiisanaya, waxaana isu haya iminka isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa axmed karaash oo dhowaan ka carooday qorshaha uu siciid dane ku soo xulanayo shakhsiyaadka isaga u gaarka ah, islamarkaana uu meesha kaga saarayo kuwa taabacsan dhinaca madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland. garowe waxaa ka jira iskahorimaad dhinaca siyaasadda ah oo u dhexeeya labada xafiis ee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha puntland, waxaana la dareemayaa in madaxweyne siciid cabdulaahi dani uu loolan siyaasadeed kala kulmaya mar kale xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey.